وجيت كسعودالك وفدي قالوا هو قامينيو وزيرك وزارة الديجان كيس بدل كعمل هذا بنتلان سليبان حاجي أيها وكل قريدة حال هذا ديجا مذا يلا كل مدة شعب كديجا مذا كسعودان مشاريعها عصبة وزارة الديجان كا وحنا ديجا مذا وزيرك بوقضي كم إذا هاديجان كشلام مجرد بورتيلا فرش نافر تويو يديجان كبلعلة دك مذا حرفه سيدوك لوزيرك ياسر رسمي أوده فريش قدي مشروع عصبة وتجيسي كوات دوقة دك مذا بورتيلا محمد محمود أحمد بوردبي قاسمها جودة وزارة الديجان كا يا برشدة وجوار بحيي سعودان هذا وزارة يا وحيابها اللي قدونا يا شعب كوسكان ديجا مذا مشاريعها كسعودان aad baan idin ka mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah adigoo muddo gaaban xafiiska joogay inaad la kulantid bulshadii reer Buurtile waqtiga ajandihiisu waxa weeye laba arimood booqasho uu booqanayo deegaanka degmada Buurtile wuxuu ka soo bilaabay Jalam waxa ku xiga Buurtile Farjano iyo Faratooyo waxa u raaca mashaariic qiimo badan oo hadda ka hor laga dhaafuray degmada Buurtile mashaariicdi waxa bilaabatay feeskoodi hore oo ah shaqadii wasiirka iyo agaasimaha iyo dhamaan waftigu waxa ay rabaan inay ina soo gudbiyaan waxa ay noo wadaan bulshada la wadaagaan isla markaas anagu inaannu ka jawaab bixino sida aanu u rabno iyo saan u danaynayno iyo waxa nooga aadan wasaaradda oo runtii aan ugu mahadcelinayna kan uu sanahayn mashruuci ugu horeeyay mashruuc badan bay deegaanka ka qabatay runtii waxa kamid ah xurfooyinkii laga qoday goolada iyo biixirnadii sida balad car iyo qorowile waxaan u maraynay shanta tuulo ama shanta beelood oo la rabeen laga fuliyo tuulooyinkan oo runtii degmadana kamid ah dirabidna afar tuulo iyo degmadan shanta meelood inaan la kulanno community jooga inaan afti ka qaadno ah horta diyaar ma weeyeen mashruucan uu qabsono haday jawaabtoodu ha noqoto maxay ku darsanayaan oo contribution ka geysanayaan martida iyo dadka u imaanaya iyo umada ka shaqeynaysa oo laga yaabo dad ajnabi inay ku jireen sida ay ula shaqeyn lahaayeen inaan wax soo ogaan hadirabid qaar ka mid ah nabadoonada iyo wax garadka deegaamada ayaa cadeeyeen in mashruucahan baahi weyn u qabeen isla markaana ay u diyaarsan yihiin qaybtoodana ka qaadan doonaan fulintooda hadaanu dadka deegaanka wax garadka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanan kala shaqeynaynaa cid aan la cidii ka shaqeynaysa inaannu ku garab istaagno oo gacan ku siino oo kala shaqeyno wixii ay u baahan yihiin deegaan ahaana waa la garab taaganahay diyaar rabaanahay hadii aan laydmo kor wayel waa wadayno ninku markuu hadda daayido kali gaar waxuma qarin karo marka meeshii aad agaasimuhu yiri mahaabaam sawamay anigu hadii la hormarshay haa hubi ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda deegaanka Saleeban Haaji ayaa sheegay ka qayb qaadashada mashruucaan ee laga doonayo shacabka inuu yahay soo dhaweynta iyo fududeynta cid walba oo shaqadan wada iyo waliba in aan wax aqalada loo geysan contribution kiin wuxuu ka bilaabmaya soo dhaweynta maanta aan soo dhaweynay wuxuu ka bilaabmaya ana wada hadaan laabano waxa soo baxaya tiimam assessment sameynaya ama sahan ah wali ku wax qaban laha lama gaarin waxay sahaminayaan meeshii iyo buqacadii mashruuc walba laga fulin lahaa waa sagaal mashruuc sagaalka mid walba meesha laga fulinayo bay idin xadidayaan waxay wataan qalabkoodii ay ku dooran lahaayeen meesha waxay wataan aqoontoodii ay hadda ka hor gobolada kale kaga fuliyeen oo ay garanayaan meesha ku habboon iyo meeshan ku habboonayn kala garanayaan dadkaas marka waxay u baahan yihiin in la gacan la siiyo oo xaq amni gacan laga siiyo xaq hawsha oo loo fududeeyo waxay magaalada uga baahdaan gacan laga siiyo kulaysaasha jaamac warbaahinta dawladda Puntland Buurtinle